waxaana wanaagsan daawadayaal meel kasta joogtaan ku soo dhawaada wararkii telefishinka Star odhan ka iman doonaa xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idiin soo timin doona aniga oo Cismaan Axmed Cismaana. Qodobadaad wararkay ku daawan doontaana daawadayaal waxa ugu waaweyn musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Xiro iyo wafdi hogaaminaya ayaa magaalada Balagubadle kaga qayb galay munaasabad ballaadhan oo ay ku soo dhaweynayeen taageerayaal kala duwan oo isugu jiray xildhibaano, siyaasiyiin. musharaxa madaxweyne xisbiga muxaafadka ee kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbigaasi ayaa kulan la yeeshay mid ka mid a beelaha dega gobolka Nimarooda Jeex. TV-ga Star ayaa warbixin ka diyaariyay degmada Sheekh ee gobolkaasi Saaxil. gobollada Sanaag iyo Saraarna waxaa ku soo dhammaaday shirar kala duwan ay yeesheen beelaha dega deegaanadaasi. waxaan idinka diyaarinay warar la xidhiidha shirarkaasi iyo qodobadii laga soo saaray. xisbiga mucaaradka wadani ayaa magaalada Ceergaabo ku qabtay munaasabad ballaadhan uu ku soo dhaweynayay taageerayaal ku soo biiray xisbigaasi. xisbiga muxaafadka ee kulmiyena wuxuu magaalada Burco ku qabtay munaasabad uu ku soo dhaweynayay taageerayaal kala duwan oo ku soo biiray xisbigaasi. ardayda dhigata jaamacadda Gulis qaybteeda xanaanada xoolahana waxaa loo qabtay kulan. gobolka Catalonia ee dalkaasi Isbaanishkana waxaa looga dareeray codaynta madax bannaanida gobolkaasi. daawadayaal, intaasi waa qodobadii warka. haatana ku soo dhawaada wararka nafsan, balse intaynu gudbin aan ku nasanno qadar xayisiisa.